halkani wada usmid daawadel waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maxaad kala socotaa shirka xasaasiga ah ee arrimaha soomaaliya iyo weliba mucaaradnimada madaxweyne xasan sheekh maxamuud looga arinsanayo ee magaalada nairobi ku dhex maray saddex ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleeda ee soomaaliya waxaan muuqaalkan daawadeel idiinkugu soo gudbin doonaa kulankaas oo xogo xasaasi ah markaasi laga helayo sidoo kale xubnahan qaarkood waxa ay dacwo ahaan ugu tagayaan xubnaha beesha caalamka ee soomaaliya arrimaheeda quseysa kuwaas oo markaasi saldhigyo ku leh magaalada nairobi caasimada kenya xogtan ayaan daawadeal ku faahfaahin doonaa macluumaadka ku saabsan waxaa nairobi lagu hayo iyo weliba sidoo kale dabinka halkaas lagu qowshayo soo dhowaada mar kale waxaan ku bilaabayaa wararka laga helayo magaalada nairobi e caasimadda waddanka kenya ayaa waxaay sheegayaan in halkaas kulamo xasaasi ah markaasi ay ku yeelanayaan saddex ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleeda ee soomaaliya hogaamiyaashan ayaa lagu soo waramaya in haatan ay isugu tageen magaalada nairobi waxaana markaasi halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh kuwaas oo xoogo kala duwan markaasi laga helayo sida xoogaha qaar ee la helayo ay sheegayaan magaalada nairobi waxaa xilligan ku sugan madaxweynayaasha saddexda maamul ee kale ah koonfur galbeed jubbaland iyo puntland kulama qarsoodan halkaas ayay ku yeesheen saacadihi lasoo dhaafay lafta gareen axmed madoobe iyo saciiddani ayaa wararku waxay sheegayaan in markaasi ay isbahaysi ku dhisanayaan halkaasi inkastoo laleeyahay waxay markaasi doonayaan weji ay kala hortagaan dowladda xasan sheekh maxamuud saddexduba waxay gelayaan doorasho adag oo ay markaasi ku kala horeeyaan saddexda maamul goboleed iyagoo markaasina la leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo sida isku difaaci lahaayeen ayaa ka mid ah waxyaabaha markaas kulamadan ay kaga arrinsanayaan xoogaha laga helaya shirkaas ayaa sheegaya in markaasi kulankii ugu horreeyey uu dhex maray labada mas-uul ee kale ah kan koonfur galbeed hoggaamiye ee cabdicasiis lafta gareen iyo kan buntland hoggaamiye siciidani waxaana markaas labadan mas-uul iska xog waraysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha u gaarka ah maamuladaasi maadaama labadooduba ay yihiin kuwa ugu horreeya ee ay ku soo wajahan yihiin doorashooyinka madaxtinimada marka loo eego saddexda hogaamiye ee nairobi ku sugan labadan madaxweyne ee koonfur galbeed iyo puntland ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay doonayaan weji ay kala hortagaan awoodda ay markaasi villa soomaaliya saari doonto hanaanka doorashooyinka ee deegaanadooda puntland iyo koonfur galbeed ayaa hadda wajahaya xaalado isku mid a waxaana loolan adag markaasi y kala kulmayaan xubnaha mucaaradka ee labadaasi maamul xubnaha mucaaradka ee markaasi lal aaminsan yahay qudhooda inay gadaal ka riixayso villa soomaaliya ayaa iyagu waxaay doonayaan in la qabto doorasho markaasi bannaanka ay ka istaagi doonaan laftagaren iyo siciidani kulan kale ayaa sidoo kale isla nairobi ka dhacay kaas oo dhex maray sida xogtu ay tilmaamayso madaxweynaha jubbalan axmed maxamed islaam axmed medoobe iyo kan koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagaren labada mas-uul kulankooda inkastoo xog badan aan laga henin hadana waxaa la soo wariyey inay ka wada hadleen isbahaysiga cusub ee ay hadda markaasi ku gardaadinayaan magaalada nairobi inkastoo axmed maxamed islaam axmed madoobe uu isagu markaasi siyaasi aad ugu dhow dowladda federaalka soomaaliya isla markaana saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha oo ay jif ahaanna wadaagaan waa xamse cabdibarre waxaa la filaya in si foolka foola ay isku arkaan saddexda mas-uul oo kulan markaas wada jira ay yeeshaan waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysa lafta garan inuu dadaal ku bixinayo sidii u isku soo horfariisin lahaa siciiddan iyo axmed madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeya siyaasadda ku kala tegey labada nin waa dani axmed madoobe mar waxay ahaayeen xulafo siyaasadeed balse waxay ku kala tageen dib u doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo sii kala fogeysay saaxiibtinimada jubbaland iyo sidoo kale puntland xogtu waxay tilmaamaysaa isbaheesigan cusub ee lagu walaaqayo nairobi oo ay wada yeelanayaan koonfur galbeed jubbaland iyo puntland in markaas la rumaysan yahay inuu yahay mid karhan ah dowladda federaalk soomaaliya maadaama ay tuunsan yihiin xubnahan in doorashooyinkoodu ay kula looma ualoolami doonaan <imitation> markaasi xubno ka socda dhanka villa soomaaliya arrimahan oo idil waxay imaanayaan <imitation> xili dalka soomaaliya uu ka soconayo howlgal lagu baacsanayo kooxaha argagixisada waxaana howlgalkaas hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud inkastoo deegaanada howlgallada ay ka socdaan ay ka mid yihiin jubbaland iyo koonfur galbeed haddana sidoo kale waxaa markaasi is-huruwaa ah in dabcan doorashooyinka kusoo wajahan deegaanada maamuladaasi ay villa soomaaliya door weyn ka qaadan doonto hadda dowladda soomaaliya dagaal toosa lama aysan gelin xubnaha markaasi madaxda dowlad goboleedada laakiin waxa uu xurgufee kala dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka sicii deni deni oo la aaminsan yahay inuu ka caraysan yahay si shaksi ah khilaafna uu kala dhexeeyo xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdiberre ayaa sidoo kale isagu dan weyn waxaa ugu jirta inuu helo isbahaysi markaasi uu kula dagaalami karo villas soomaaliya siciid deni doorashada ka dhacaysa deegaanadiisa waxaa la aaminsan yahay in dowladda soomaaliya aysan fargelin weyn ku yeelan karin laakiin waxaa hubanto ah in dowladdu markaasi halkaas ay u dirsan doonto siyaasiyiin reer puntland ah oo ay soo saaran doonto kuwaas oo rabitaankeeda ku shaqaynaya denise waxa uu doonayaa markaasi xitaa haddii isaga uu kursiga waayo inuu puntland booskiisa ku wareejiyo siyaasi kale oo la fikir ah kaas oo markaasi uu ka hoos shaqaysan karo laakiin waxay xoguhu tilmaamayaan in siciidani doorashadiisu aysan dowladda soomaaliya ku degdegi karin laakiin dadka fudud ee markaasi ay dowladda soomaaliya ku durdurin karto waa axmed madoobe iyo sidoo kale lafta gareen axmed madoobe markii laga hadlayo isagu ma muuqato xilligan dagaal toos a oo ay ku qaadayso dowladda soomaaliya laakiin siyaasadda soomaaliya ayaa waxay tahay mid aanan lahayn saaxiibtinimo laakiin dan joogta ayay leedahay waxaana la aaminsan yahay xasan sheekh maxamuud iyo xamse inay hadda saaxiib leeyihiin axmed madoobe laakiin marka ay runta timaaddo oo doorasho la gelayo waxaa hubanto ah in villa soomaaliya aysan jeclaysan doonin axmed madoobe inuu xafiiska sii joogo axmed waa ninka ugu xukunka dheer dhammaanba siyaasiyiinta soomaalida ee xilalka madaxtinimada soo qabtay haddii ay ahaan lahaayeen kuwa heer dowlad goboleed iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa heer federaal maamulkiisa waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee soomaaliya soo maray laga soo bilaabo shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud farmaajo ilaa ayaa mar kan oo mar labaad uu soo laabtay xasan sheekh maxamuud intuba isbedelkama dhicin jubbaland si la mid ah isbedeladii ka dhacay maamulada kale ee koonfur galbeed hirshabeelle galmudug iyo sidoo kale puntland axmed madoobe oo isago markaasi lagu tilmaamoy inuu yahay nin siyaasi qunyarsocda ayaa laga yaabaa markan inuu wajahi doono loolan xooggan wallow aan la ogeyn billa soomaaliya haddii ay u bareerto dulaan siyaasadeed ay ku qaado maamulka jubbaland xamse cabdibere dhinaca u aadi doono arrinta koonfur galbeed qudheedu waa arrin xasaasi ah oo waxaa la aaminsan yahay in markaasi cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed dhowr jeer hardan siyaasadeed lala galay islamarkaana mawjado waaweyn oo siyaasadeed oo ku soo dumay uu si fudud markaasi agaisaga celiyey kadib markii uu garab iyo gaashaanba ka helay xubno siyaasiyiin oo reer koonfur galbeed ah مركز سو حال لي هي فيلا الصومالية ما دوني سو إن لفت جرين وسيجوا جوا حفيز كا لفت جرين إن كستو معارة توسا هدا أوصنا هين سلم مدا سعيدني أوكله لكن وحو مركز ديار وياهي إنه مركز قيبك نقدو إسبهس والباهي أو, أو دفاع كهلي كرو isku soo wada duub oo kulamada x asaasiga ee ka soconaya nairobi waxaa barbar socda dacwo ay xubnahan markaasi ay u gudbiyeen beesha caalamka oo ay ka dalbadeen in villas soomaaliya lagala hadlo inaysan faragelin ku sameyn arrimaha maamuladan iyo doorashooyinka kusoo wajahan deegaanada dowlad goboleedda marka dhinaca lo eego waxay arrinta u muuqanaysaa in dib ay u soo laabatay isbahaysyadii lala galay maamulkii farmaajo mid la mid a oo xasan hadda lala gelayo